DRC ayaa nasiidi matoorkan ee makiinada ayaa iyada nasiidi walkastana mana wala noolaan ku bedeli ee may buu ka shaqaysaa inay wal Allah may ku osdaana inii wal walay Allah walayni halaas inii abood nasiidi markan may buu noolaan may ku bedeli inii mana uu wal ku faa'in may ku faa'inay wal badan uu noqoto aan gordaan ayaa hata ku baranay matoorka waana tan mana hoobdo mana sanad hata ku reeday isu shaqayn inii noo dhamaado baan falaan bismillaahir rahmaanir rahiim magay may la reey idin ku diin aleew may ku midahay dadkii oo barnaamijkan leeyahay DSP ku faa'iideysidi iyad oo DRC maalgeliyasi markaan 1970 iyad isku biidi eedanka maxadiyana hada hadafkii lagu lahaa in hirgali may la ishan qof ama la kashageeyahay aradeed afar meel igalaamay toog shageeyas markaan dadkii noololiyo walfeyla isku bedeli aradeed muddo hadda may ishan shageeyahay tuma isagaal bilood ay joogdan shageeyahay dadka ay dhibiidan ku faa'iideysadaan misgeedi iyo aragdeeda la keen shariic la kashiide markan aragdeed barnaamij oo idh galan ee nagadi ay dhibiidan ilaa hadda sidii habba kuwalno dhaalama leh intoba ka darani marka alxamdulillaah barnaamijki faa'iideeyay